maanta barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhegeedu yahay xaajo nin la toosan ayaa nin la tuur leh, xaajo arrin gar dhacdo nin la toosan oo la quman ayaa nin la tuur leh. murtidan marka waxay ina baraysaa arrin walba oo dadka soo dhex marta oo la doonayo in laga hadlo ama la xalliyo ama ma ahe ee lagu socdo horumarkeeda, waddada horumarka lagu riixo, dadku kala aragti way ku kala aragti duwanaan karaan. kala aragti duwanaanta ma aha khilaaf, ma aha dagaal, ma aha col, waa ilaahay wuxuu bini aadamku ku abuuray oo sunnada nolosha loogu talagalay wey. marka waa halkay soomaaliduna ka leedahay xaajo nin la toosan oo la quman ayaa nin kale la tuur leh, qof kale la tuur leh oo la qalloocan. sidaa hala yeeluu leeyay kan ka kalena wuxuu leeyay war sidaa yaan la yeelina ka daaya, sidaa yaan la yeelina ka daaya. maxaa yeelay isaguna sidaka aragtidiisa way si kale ula muuqataa. qofba gadaar garaadkii ayuu wax arkaa ama hadlaa, qorina qiiqiisu uraa. waata soomaalidu murti kale ku lahayd, waxay kaloo soomaalidu lahayd maandad garasho bini aadan waa mudacyo afkood. mudacyada afkooduna waxa weeyaan way kala af duwan yihiin. mudacyadoo dhamma isku af maaha, mid baa fiiqan, mid baa ballaaran, mid baa gaaban, mid baa dheer, mid ay way kala duwan yihiin mudacyada afkood. waa weeyaan maandad waa mudacyo afkood. marka bal eeg, xaajo nin la toosan ayaa nin la tuur leh, xaajo nin la toosan ayaa nin la tuur leh. marka macnaheedu waxa weeye arrin qof si ula muuqatay ayaa qof kale si kale yaa ula muuqan karta. haddaad adigu tuur leedahay iyo tootir iyo qaallo mid kaleeto inaad toosisaa waa tu aan jirin, waa kii xaaji aadan uu lahaa. yacni qofku qof bay wax si ula noqon karaan, qofki kalena marka lagama yaabo marka inuu tan kugu raaco oo meesha khilaafaad badan ba yaa ka iman kara. waxaanu usoo qaadanaynaa sheeko ayaynu arrintan xaajo nin la toosan ayaa nin la tuur leh waxaynu usoo qaadanaynaa sheekadii maroodiga iyo afartii nin ee indhaha la'aa. waxaa la yidhi beri ayaa iyadooba la eegaya kala aragti duwanaanta iyo qiyaasiyan sida caqligu wax u qiyaaso bini aadamka ayaa maroodi meel lasoo istaajiyey. maroodiguna waad garanaysaan xayawaanka duurjoogteenna ugu weyn weeye. marka la eego noolaha duurjoogta ugu weyn ayaa maroodi la yidhaahdaa. maroodiga marka halkaa lasoo istaajiyaa afar qof yaa la keenoo indhala ayaa la keenay. marka la keenay ayaa waxaa lagu yidhi bal waxaad sheegtaan maroodi siduu u eg yahay sheega. maroodigu siduu u eg yahay sheegaa la yidhi. waa laidin taabsiinay idinkoo laidin taabsiinayo ilaa indha ma haysaane, mid baa lasoo kaxeeyo calooshaa laga taabsiiyey, babacii ayaa laga taabsiiyey. markii laga taabsiiyey saa uu u taabtay baa la yidhi haye ka waran maroodi siduu u eegi. maroodigu waa wax dhul oo kale abuuri, dhul dhulkaa ballaaran oo kale waxa weeye yidhi, oo fidsan saa u fidsan weeyaan maroodiga buu yidhi, dhul oo kale waxoo saa u fidsan weeye. ku kalaa lasoo qaadoo indhaha u xiranoo waxaa laga taabsiiyey lug, lugtaa laga taabsiiyey lug maroodiga lugtiisi saasuu u taabto. markaasaa markuu kasoo noqday waxaa la yidhi bal ka waran maroodi suu yahay. maroodigu waa geed jiriddii buu yidhi, geed jiriddii weeyaan buu yidhi maroodigu.
ku kala la soo qabto waxa laga taabsiyay dhagta laga taabsiyay maroodigi dhagtiisi ayaa la taabsiyay waxa la yiri ka waran hadaba maroodi ka waran siduu weegay maroodi maroodigu waa kabad buu yiri ama gogol faro ama kabad la fidiyay oo kale saas uu balaaray maroodigu buu yiri waayahay baa la yiri meel baa la fariisiyo kii kale afraad baa la soo kaxeeyo waxa la taabsiyay maroodiga sayntiisi saynta laga taabsiyay markuu taabtay oo hubsaday buu xaggii miyaa la geeyo la yidhaahye bal ka waran maroodi waa sidee wuxuu yidhi maroodigu waa ul oo kale yidhi ul oo kale weeye hadda dhammaantood afartii nin qof waliba waxaa weeyaan aragtidii meeshii uu ka taabtay sidii uu arkay ayaa ayuu u sheegay maroodi u tilmaamay waanu wada lahaa maroodigu tilmaantaa oo dhan marka qofku haddii garasho xaggeed ay tahay aragtida ilaa waa garashadiiy taabashaduna waa dareemayaasha yani wax lagu dareemo oo dhan bay gacantina ka mid tahay marka waa xaajo nin la toosan baa nin la tuurleh haddii qofkani maroodi dhul oo kale uu mooday kanna gogol oo kale iyo kabad uu mooday kanna kurtun iyo geed salkii uu mooday kanna markaa uu mooday ul oo kale waxa weeyaan marka dhammaantood maroodigii baa ninba meel ka taabtay xaajada marka waxay qofna ula toosaysaa qofna ula qoloocanaysaa ninba meel buu ka eegayaa ninba meel buu ka eegayaa laakiin marka sidaasoo kale waxa looga bixi karaa waxa weeyaan oo meel laisugu keeni karaa waxa weeyaan in horta garowshiyo iyo la gar qaato meesha loo badan yahay ee xaqu ku jirana la raaco qofkaa kale hadduu qumanyahay taada un tayda un ninba qumanihiisa qoorta ugu jiro un lama rabe e tayda un ha odhanine waxa loo baahan yahay haddii lagaa badan yahay ama wanaagga lagaa hayo waxa loo baahan yahay inaad sidaa ku raacdaa la rabaaye aan ayna noqonin arrinta xaajo ninna way la toosantahay ninna way la qalloocanta markaa sidii lagu kala tago dhibaata meesha ay ka dhacdo marka ogaada khilaaf walba oo yimaado ogaada un xaajo nin la toosan ninna la tuurleh yaan lagu kala tegine ha la tabantaabiyo ha la taakuleeyo ha la tartiibiyo kadibna markaa waxay noqon doontaa in meel laisugu yimaado biyaba meel godan bay isugu tagaane dhegaystayaal daawadayaal barnaamijkeennina halka haynoo joogo